ريال مدريد ayaa ka fikiraysa inay u dhaqaaqdo bartilmaameedka Manchester United ee Bruno Fernandes hadii hoggaamiye Zinedine Zidane uu waayay bartilmaameedkii koowaad ee Paul Pogba. Real Madrid ayaa u muuqata mid cadaadis ku saaraysa dhigeeda Manchester ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes maadaama markii hore ay ku guuldareysatay helida Paul Pogba. Zinedine Zidane ayaa qorshihiisa waxa uusan ka mid ahayn xilligan Paul Pogba, wuxuuna u eeday xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes oo lagu qiimeeyo 63 milyan, waxaana laacibkan la xiriirinayay kooxda Manchester United inuu dhaqaaqayo. Real Madrid ayaa ka fikiraysa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Sports Lisbon xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes, iyada oo ka cabsi qabta in ay awoodi weyso. Saxiixa weeraryahanka kooxda Manchester iyo xulka qaranka ee Faransiiska Paul Pogba. Barcelona ayaa u safraysa magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska si ay u soo xiragaliso xidiga markii hore ka tagay garoonka New Camp ee lagu magacaabo Neymar ee reer Brazil. Neymar oo ay weli Paris ku dhegan tahay ayaa iminka u muuqda mid ku biiri kara Barcelona haddii ay Barcelona bixiso xidiga badan iyo sidoo kale lacag la isku daray. Barcelona ayaa weli ka fikiraysa in ay Neymar ku soo celiso garoonka New Camp. Madaxweynaha kooxda Blaugrana Joseph Mario Bartomeu ayaa u safrayay Paris maanta oo Talaado ah. Paris Saint-Germain ayaa weli waxay ka cagajiyeysaa inay ogolaato saxiixa xidiga xulka qaranka ee Brazil ee Neymar, kaas oo ay doonayso Barcelona. PSG ayaa ka fiirsan doonta heshiiska ay ku wada jiraan Ousmane Dembélé iyo Nelson Semedo, kuwaas oo beddel u noqon doona Neymar jia. Saxaafadda Talyaaniga ayaa aad uga carootay muuqaal cusub oo Antonio Conte uu ku muujinayo siduu ugu qanacsan yahay xidiga ama xidigii hore ee kooxda Manchester United, Romano Lukaku. Weeraryahankii hore ee kooxda Manchester United ayaa qayb ka ahaa guul 4 gool eber ah oo ay kooxdiisa Inter Milan gaadhay, waxaana macallinka hoggaamiya kooxdan uu isagu muujiyey in uu aad ugu qanacsan yahay, taas oo keentay in saxaafadda Talyaaniga ay si aad uga carootay falcelintii uu macallin Antonio Conte ku sameeyey garoonka guushii ay kooxda Inter Milan 4-0 iyadu ay ku badisay. Christian Eriksen ayaa qarka u saaran in uu ku sii nagaado kooxda Tottenham kadib markii uu waayey koox ka qaada dalabka ay Tottenham ku doonayso. Xidigan ayaa u muuqda mid iska sii joogi doona garoonka ay kooxda Tottenham ku ciyaarto. Barcelona iyo Real Madrid ayaa xidigan xilliyo kala duwan qorsheynayay, hase yeeshee Eriksen ayaa u muuqda mid sii joogi doona kooxda kubadda cagta ee Tottenham.